كوميشنكا قرنكا waxaa la aasaasay sanadkii 2001 baa la aasaasay waxay ahayd in 2001 sharciga la aasaasay xeer number 21 dib loogu noqdo la isleego xeerkaasina wuxuu dhigayaa kamishanka qaranku waa 7 xubnood runtii anigu markan eego ma qabo in laga dhigo 9 xubnood imkana waxa aan anigu qabaa in 7 loo daayo waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa ida ka sarada baaxin fasad al maraq waradii kuugto badato maraq ma jirto Soomaaliland waxay u baahan tahay xeerarka ciqaabta guud iyo xeerarka habka madaniga oo ay in badan oo 18 sano jirtay aanay lahayn oo wali waxa lagu xukuma xeerkii dawladdi rayidka ah ee Soomaaliyadii hore iyo tii Maxamed Siyaad Barre aynu la dagaalanay ay meel mariyeen baa wali lagu dhaqmaa waa nasiib darro inoo may ansixin xeerka oo xeerar inoo may sameyn golayaashana wax loo sameystaa inay xeer maxay ahdeen ay alkumaan ama sameeyaan ragii badankiisa golaha lagu aasaasay way ka hayaameen wuxuu yidhi meed maxaa u dambeeyay ka la sii sido Xaaji Cabdi baa raggii hore u dambeeyay wax shan lix nin ah ayaa ku sii dambeeyay xugmaayo saddexdii jiil ee ugu dambeeyay iska dhaxleen tusaale ahaan inanka aabihii lagu soo doortay 1993 boorame dee ee aabihii dhaxlay 2000 isna aabihii buu ka sii dhaxlay 2005 ama 2010 waa nasiib darro markii la is doortay aan xubinba kulahayn marka waxaan anigu qabaa in beelaha dib loogu celiyo oo beeluhu dhiig cusub ku soo shubaan oo sida ay ugu kala fadhiyaan maanta dib loogu celiyo iyaga dabeedna ay dad cusub keenaan oo dadkaasi noqdaan golaha guurtida markaana la helo golo deegaan oo cusub iyo golo guurti oo cusub iyo golo wakiilaha cusub dad beela gaaraba xisbiyada leh anagu beelaha anagu xisbiyada waxba kuma lihin waxaan ku talin lahaa si ay ugu helaan jaanis ay xisbiyada kaga qayb galaan ama ay urur ku furtaan oo ay ku tijaabiyaan codkooda iyo hankooda siyaasadeed oo ay xisbiyada kaga soo qayb galaan in la siiyo oo madaxweynuhu uu maxay hadaadiyaba xugmaayo xisbiyada ururada furo si dadku ay ugu helaan political rights ay ugu helaan beelaha darafyada iyo dadkii kale muwaadiniinta Soomaaliland dhammaantood ay danaynaysa ururada siyaasaddu waxaan doonayaa arrimaha wadahadallada Soomaaliya ama lagu meelmariyay shirkii 2012 ee magaalada London ka dhacay ayaa lagu meelmariyay shirkaasi in wadahadalladaasi dhacaan runtii waxay ahayd guul weyn oo loo qaaday dhinaca wanaaga oo la doonayay in Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu kala furdaamiyo dowladda Ingiriiskaana soo berbergaraysay ama soo diyaarisay wuxuu ahaa arrin aad u wanaagsan oo ay dowladda Ingiriiska oo ah dowlad awood badan oo mandate leh oo Security Council-ka mimbarka ah shanta xubnooda veto galay rigliga ku jirta ayaa waday wasiirkeeda arrimaha dibadda William Hague baa goobjoog ka ahaa wixii ka soo baxa ama ay dowladda Ingiriisku ay goobjoog ka noqoto ama dowlad kasto veto leh ay goobjoog ka noqotaana sidiisa ayuu dunida sharci uga yahay arrinkaas niman aan xilka sahayn oo aan aqli badan ku fikirin siyaasadana aanu bislayn oo ahaa raggii mindida daabkeeda hayay ee ku xeeraa hogaamiyihii weynaa ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa arrinkaasi si aan baqaya ayaa loo soo bandhigay dowladda Ingiriisku waxa la Ingiriisku meeshu irbad marinayo awr marinayo irbad buu ku tayaa wuxuu Ingiriiska yidhi bal arrinkan qolo kale soo dhiraan dhiriso oo dowlad kale oo marti qaada oo dee igala wareegta hal doono waxay ahay qolada reer Soomaaliland tii aqli jiro ama dad ay yihiin siyaasada qawi ka inay diidaan oo idhaan Ingiriisow jini ninkii keenaa saarabayaan reer xamarkuye arrinkan adaa keenay miiskaagu yaalaa adaa imka furay adigaa dhammaystiraya waa la hoos dhigay waa loo hoos geliyey waxay helay niman xarfaana oo tii batalyaaniyabaa helay wax lagu yidhi dad walaalaaba inuu nahay kana inuu nahay keera inuu nahay dowladdan oo turkiga oo walaalaheena arrinkii aan u dhiibaynaa oo aan karaynu tegaynaa arrinkii way yeeleen waxna sibdaraha ah ilaa lixdankii ilaa up to now Soomaaliland in mar walba political mistake uu ku dhacayo jiilka siyaasadda uu hoggaaminayo runtii aad baan uga xumahay waa nasiib darro aan leeyahay dadka reer Soomaaliland ka allabarya wadahadalladaas wax allaale wax aynu ka faa'iiday oo aan ahayn special arrangement-kii iyo in la furay maqaam wadahadal oo two sides u dhaxeeya waa waxyaabaha markii Turkiga la isugu tagay Turkiga oo ah aabaha ka xanaaqa taqriir almasiirka dunida wax taqriir almasiir la idhaahaba jadwalka Turkiga uu ka xanaaqa meel la uguma jirto waayo
laba qodob oo Soomaaliland labada qodob ay wadatay oo ahaa in aayaheeda ka tashato oo ay madax banaanideeda iyo ay taam ka yeesho iyo inay ka hadlaysay dhibaatadii iyo genocide-kii ka dhacay labadaba Turkigu wuxuu u arkaa ama ay ugu jiraan labada qodob ee uu dunida ugu necab yahay tusaale ahaan Armenia 5 milyan buu ku dilay oo maanta caasimadeeda Armenia capital city magaalada Yerevan madxaf ku yaala madaxyadoodii yaalaan tusaalaha kalena waxa weeyaan Turkigu taqriiban 20 milyan dhowr 20 milyan oo Kurdiya ayuu madaxa kaga taagan yahay oo masiirkoodii diiday BKK Cabdalla Öcalan 20 sanadood buu ayuu u xidhan yahay qeyr sharci u xidhan yahay oo inta dhala lagu soo rido lagu dhex daawadaa Istanbul iyo Ankara yaani halka binaadan xumaan laga gaaray qof binaadan inta shabag ama dhala lagu soo rido masiirkiisa ka hadlaya in la daawado maxbuus laga dhigto 20 sanadood inaguna waxaan ula tagnay inuu oo ayna madeenii xarfaanta wasiiradeena xarfaanta ahaa isaga ka dhigayay nimanka garaadka badani waxay aqbaleen inay Turki wada hadaladii la tagaan dabadeedna hal hotel bay wada tageen la wada dejiyay dabadeedna kabaab intay ka dhargeen baa wixii la doono lagu la hadlo dabadeedna walaalaha